وزيرك وزارة عدالة الصومالي لان سلبان ورسمة قوليد يوزيرك وزارة الدستورك الصومالي لان محمد حاجة آذن علمي ومدويك ود بي سفر شغاكوچو وي قبلاد باريك الصومالي لان ايا ماان تشفر شغاكوتي غي ديك مدى في غايو بي قبل كالتولير وانا هالكاسي كسود وي وسيرة سي مامول كال ديك مدى سي يسودو كلا قيبها بلشدة ايد كلا دواني كودغان ديك مدى سي في غايو بي قبل كالتولير كواسوسي تي علي مقوين يقاديد وغورين وحالكاسي لي قدوميها الدقمة في غيوب عثمان ديرية الدعالي وحانا وزيرك عدالة دا اي وزيرك الدستورك سومالي لاروغام هادنا غي سفر كاسي شغيكوي مادين دقمة سي في غيوب قبل كالتولار كان كو سوردويني ني وزيرة دا ديان كودي سواقبتاي اي انت بدنو سو سعودي اي وقت قبدن سو قليي ادي اد ايانو انكم هاد علينا هداون هاي ديان كان بلارن اي فراب بدن edin awal bay isaga yimi waxaan leenahay jisaaka laa khair ku soo dhawaada degmadiini iyo deegaankiini iyo dadkiini maanta oo kaliya ma aha in badan baa timaadeen oo ajuud geliseen oo aan la soo koobi karin ama ka aanu ka xiriireynay wax qabadka balaaran ee ka muuqanaya degmada tan waxaan soo dhaweynaya wasiirada inoo yimi ee deegaankoodii yimi ee inta ilaahay geysay oo soo socda wasiir iska soo rafay shaqadoodii ee soo xiray ayaan soo dhaweynaya uqaasha wax garadka iyo labeenta degmada Sifaqayub iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Gabagabo Bila Jaamac Muuse ayaa dhamaantood bogaadiyay isla markaana soo dhaweeyay safarkan ay ku yimaadeen wasiirka cadaaladda iyo wasiirka dastuurka Soomaaliland degmada Faqayub aanay ballan qaadeen xukuumadda kala shaqeyn doonaan dabargoynta dhuxulaysiga la soo bixida khayraadka dihin ee dalka iyo sidoo kale nabadgelyada dadweynaha Faqayub een nooc kasta haa afkooda aan wax ku hadlaya waanu idin ka qaadanay waxa la farteen ee noola timaadeen wasiirada waa soo dhaweynayna waa ku faraxsanayna inoo yimaadaan labada qodoba aan noola timaadeen wax baanu idin kala qabanayna inta awoodayda dhuxusha iyo nabadgurinta deegaankeen anagu ragga way ku barbar taagan oo gacan baan idinku siinay horta haddii aad reer Faqayub oo nimcada Alla idii keenay ee ogtihiin waa ku mahadnaq lahayd marka hore wasiiradan inoo yimi warka ay oo keeneen waa gudoon marka aan ka gudoomanay waa wasiiradeenni dadka u dhashay ee deegaankeen ahaa wuxuu rinna dhaqashu ku dhacay dhaqashahan bay ku yimaadeen dhaqashahan iyo jirahan bay ku yimaadeen وزيرك وزارة حيرك قلياش يارمها الدستور كسومالي لان محمد حاج هذا علمي وزيرك عدالة سومالي لان سلبان ورسمة قليدة أو كهل لها القاسي أي كود إرادي دور كحكومة دوكا قادان إسو دبرقين تبو حليسيقا سو صاريد دا خيرات كدبيعيقا مشاريع دي وحقبت كالليقيه الرقلي دونو تقمى دا سيفا غيوب وحاني وزيرة دي نبلشدة كود غان تقمى دا سيفا غيوب ومهاد نقين سودوين تاسايكو قابلي وفتيقا تار لحوش آهو dadduunigeenna ah dadkeen iyo duuyadeen waa isku xiran tahay waxba ku dheeraan maaye waa garanaysaano ilo kala hadhimays hadii aynu maanta aynaan dhuxusha iska qaban oo taa go'aan baynu kaleena waana qaadateen waana u socod qodobka labaadna waa qodobka macdanto isaguna waxa weeye maanta waxay ahayd inaynu niraahno imisa mashaariic baa inoo hirgalay imisa shirkadood baa inoo yimi imisa kale inuu yeedhna imisa aag baynu hananay imisa horumar deegaanka maxaa dhahay ka sameysmay imisa iskuulkeenni ka baxay jaamacadda halkeen u jeexayna horumarka halkeen u sameeyayna waayeelka iyo waxgaradka sidee loo xurmeeyay hablaha maxaa dhahay maxaa caafimaad iyo dhaqaatiir loo sameeyay aanay meel kale iyo maxaa dhahay magaalooyin kale ugu safrin taasaynu maanta runtii u baahnay maantana intay naga dhiman baynu isugu nimi taasaanu anagu idinku nimi waa naga dhab waa naga go'aan dhammaan horumarka aanu horseedka u nahay waxa naga go'aan oo qaranka ka go'aan oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi siyaasadii aad ku doorateen ee uu kitaabka dhan ka qoray ee siyaasadda xisbiga kulmiye ahayd in ummadaasi ay anfacsato horumarkeeda nabadgelyadeeda damaanad loo qaado dadkanina ay waxa weeyaan horumar la taaban kara gaadhaan waxaanu maanta u soconaa oo aynu maanta goobjoog ka nahay oo taariikhdu maanta ay tahay 12-kii bishii tobnaad ay tahay oo aynu qoraxda u taagan tihiin annaguna aanu idinku nimi oo maamulkii Faqayub goobjoog yahay oo madax dhaqameedkii goobjoog yahay aynu intaas soo sor dhulka lagu noolaa ilaahayna ku abuuray oo wax ka soo bixi jiray aanay jirin
oo neefkaas uu la geyn jiray oo irsaaqadii ilaahay meelo inoo ka muujiyey oo dhul badan aanay hawshaasi ka jirin maanta oo waxoogay lagu kala tirsaday oo dhowr jeer hadalkeedii soo noqday mar hadduu soo noqday waxa weeye inaynu maanta ka tashanno dowladnimadu waxa weeye dowladdu inay jawi abuurto inay gacanteeda wax ka qabato inay mashaariic fuliso inay dowladdu jahayso waxbarashada inay caafimaadka jahayso inay khayraadka jahayso inay dowladdu ay inay dekedaha dowladdu mactaqaana sida loogu shaqaysanayo ay dowladdu jahayso dowladdu jawibay abuurta caafimaad waxbarasho macdan amni wixii la mid ah khaliil baraawran warbaahinta qaranka Soomaaliland burco